madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixe Cabdi ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tagay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu salka ku hayay sidii uu ogaan lahaa xaaladda dhabta ah ee wasaaradda warfaafinta iyo sida uu kala socoto shaqada guud ee wasaaradda. Waxaana madaxweynaha halkaas ku soo dhaweeyay maamulka kala duwan ee wasaaraddaasi ka hawlgala oo uu hor u kacayo wasiir Guuri Barwaaqo. Waxaana uu madaxweynuhu booqday dhammaan xarumaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu. Intaasi kadib waxa madaxweynaha warbixin guud ka siiyay xaaladda guud ee wasaaradda, baahiyaha aasaasiga ah ay qabaan, iyo shaqooyinka kala duwan ee wasaaraddu qabato. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Guuri Barwaaqo, wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Abees, iyo agasimaha guud ee wasaaradda Cali Maxamed Cali. Madaxweyne, dee maanta sidaad noogu timi waa sidii aanu kuugu soo gudbinay qoraalladii aanu ku soo gudbinay, sidii dhabta ahayd warbixintii aynu gudbinay ayuu indhihiisa ku arkay. Sheekaduna markaa maaha dee maanta laynoo wada fulinayaa, laakiin waxa weeye ku talagal wixii aynu sheegaynay indhihii dalka, dhegihii dalka, siduu sheegay agaasimuhu, in ay tahay halka u horeysa ee wax laga qabanayo awooddeen in aynu isugu geyneyno. Dowladdan waa dowladdii dowladnimada xeerka iyo sharcigu ku reynayay. Laablaab ma jiri doono. Haddii inuu la yidhaah wasaarad bay dad joogaan oo dad wanaagsani joogaan, waxaan qirayaa dadid ka wanaagsan inaanay jirin. Waxaanu rabnaa ama ay naga go'an in aanu dadka daryeelkiisa ay mudnaanta koowaad noo tahay. Nasiib wanaag, waxaan maanta aad iyo aad uga faa'iidaysannay oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan ku soo marino goob wal oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddu baahideedu waa laba shay baa kowka ah. Labada shay ka ugu weyni waxa weeye waa qalabayn, ka labaadna waa dadayn, sidii dadka ruuxooda iyo arrinkooda iyo naftooda iyo jiritaankooda loo dhisi lahaa. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddii baahidayada la daboolo annaguna inaanu habeen iyo maalin heegan u ahaano. Waa shaqo hadda habeen socota, waa shaqo aan lahayn sida wasaaradaha kaleeto oo waqti inta lasoo galo waqti laga baxo, laakiin mid waqti kasta lagu jiro weye. Qaybta satelaytka ugu dambeysa labada bordhig ka baxaan saacad laba saacad ka bacdi waxaa lasoo galaa qoladii radio iyo qaybihii radioga ayaa soo gasha. Laakiin waxaan doonaynaa mudan madaxweyne inaad wasaaraddan oo ah wasaaraddii indhaha, dhagaha, wejiga Soomaaliland oo dhan ah inaad nala adkaysid oo nala tayaysid oo nagala shaqaysid. Madaxweyne Muuse Biixe Cabdi oo isaguna geestiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu la kulmay dhammaanba shaqaalaweynaha kala duwan ee ka hawlgala wasaaradda warfaafinta. Ama abwaan, ama fanaan, ama fanaanad, dib taariikh lagu raaco hodan ka noqday hawsha qaranka u ahayd oo caruurtiisa lacag ama dhaqaale uga tegay urimeena maqa. Laakiin waxay uga tegay wax ka weyn. Markaad eegto taariikhda dadkii halkan ka soo shaqeeyey ee hebelayna ahaado ama weyaha ahaado ama maamulaha ahaado ama abwaan ha ahaado ama fasale mayaqaan ka ahaadee dadkii wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeyey, marka magacooda la xuso waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa dhammaantood inay yihiin dad ummaddu oona wax u taree, aan la fiisiyo qiliskiisa kula wax u taray. Raggii ay la faca ahaayeen ee raggaas isku daada ahaayeen iyo hablahaas ee iyagu ama lacag ka shaqeeyeen ama danta qoyska uqoodoo ku ekaa, dee cidina magacooda maanta ma garanaysa isku waqti ahaayeen. Laakiin qof kastoo taariikhda dadkan magacooda maqlaa wuxuu qirayaa inay qaranka iyo ummaddaba wax wanaagsan oo la fulida u qabteen. Dadkiina awood daalahee maanta ka shaqeeya noole joogo, haddii marka mararka qaarkood ee aad xanuunsato ama dhibaato qoyskugu timaado ama maalintii aad rabo waxaad adoo gaarne baabuurkooda dhaafta adoo intana qaranka u shaqeynaya ama inay yaroo war doonaya aroortiisu waa quraacan ilaa labada wareegeysta ee wadaacadda soo gaari ka dhawaado, ha cadhoonin oo hays canaanani, ha moodin inaad qaad ku jirto. Waxaad dhisaysaa qarankaagii saacada aad qaranka siisay ummaddaadaad wax u tartay. Qaar kula midaa jira oo nafta u hura oo saacadda xabad sunigaayo ku dhaawaco ku naafaa, qaar kula midaa jira oo jigo banaan. Haddii Ilaahay awooddiisa ay idaan u adkaysan ummaddaadi
ومركي ugu horeeyay ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi uu booqdo wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta tan iyo intii loo dhaariyay talada dalka Soomaaliland Nishaad Farxaan Cali Star TV Hargeysa.